مدحونها جمهورية دا صوماليا حسن شق محمود أي سيد ديران لوغو دوية قسرية مدحتو يدا مصر كدب مركي وعسومات كهلاي مدحونها دالك عبد الفتاح السيسي بيان كوبان او كسو في الصومالية فيلا مدحونا حسن شيخ محمود او اجيبي مرتقاد رسمية او في دي اي مصر عبد الفتاح السيسي هي قاري مغالا دا قاهرة ايا حرون تا سغالي بشان لباتن افري لباتن hase yeeshee madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii uu gaaray qasriga madaxtooyada ayaa dhigiisa dalkaasi cabdilfatax alsiisi ay ka arinsadeen xaalada gobolka iyo danaha wadajirka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo jamhuuriyadda carbeed ee masar iyagoo mudnaan siinaya xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga facaweyn ee ay labada dowladood lahaayeen madaxweynaha jamhuuriyada soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ugu horeen ka xog warramay xaaladda iyo sidoo kale xiisada u dhexaysa soomaaliya iyo itoobiya isla markaana dowlada masar ka cudsaday in la xoojiyo xiriirka iskaashi iyo sidoo kale sugidda ammaanka gobolka dhinaca kale dhigiisa dalka masar cabdilfatax al siisi ayaa carabka ku adkeeyey ilaalinta midnimada iyo sidoo kale maqaamka jamhuuriyada federaalk soomaaliya ay muhiim gaara leedahay islamarkaana ciddii ku xadgudubtaa ay ka difaaci doonaan waa siduu hadalka u dhige intii aan ku guda jirnay wadahadalladeenii muhiimka ahaa ee maantay waxa aan xusnay oo aynu soo gudbinnay aragtideenna xoogan ee dowladda soomaaliya ee ku aadan in dowladda masar ay kala shaqayso sidii loo sii horumarin lahaa arrimaha amniga siyaasadda diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro hubantila-aanta siyaasadeed ee ku saabsan juquraafiyadda iyo jebinta xeerarka iyo qawaaninta caalamiga ah وحنو مهد علينا يا مدحوين عبد الفتاح السيسي تاجر هذا دق دق أه إيه عن لبلا ما إنت لهين إيه دولة دي عم سكو عم باريسي سكو دايج إتوبيا إيه حد جذب كشرع الدرة هذا أه إيه مدح بنان إذا إيه من نمط دولة إيه سوماليا تاني وحى إيه دليل عد قط هاي سيد حوجن إيه مصر وجو أنت هاي إن إيه جرب يستأكد دولة دا إيه شعب كسوماليا وقت يدا أذاك إيه حق يجنت إلا إلى ليه حرك عالم جاء سيد أوكله تاني وحى ايه قيب كت هاي garab-istaagga ballaaran ee ay noo muujiyeen dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah kuwaasi oo si wada jira u adkeeyey in etoobiya ay ku qasban tahay inay u hoggaansanto sharciyada caalamiga ah ayna ixtiraamto madax bannaanida dhuleed iyo midnimada jamhuuriyadda soomaaliya badda cas waa qeyb asaasiya oo ka mida ganacsiga caalamiga ah amniga iyo fursadaha hadda iyo mustaqbalka soomaaliya waxaa sharaf u ah inay leedahay saami weyn oo kamida badda cas mana aqbalayso in taaka ka mid a dhulkan ay qabsato dowlad kale sida etoobiya oo kale si kastaba ha ahaatee wadamada mas-uulka ka ah baddacas ee leh khayraadka ku jira sida dalkeenna soomaaliya waxa uu diyaar u yahay fududaynta kobaca dhaqaalaha adduunka iyo abuurista fursadaha iyadoo oo loo marayo hababka ganacsi ee caalamiga ah iyo sharciyada la ogolyahay ugu dambayn mudane madaxweyne waxaa sharaf ii ah inaan joogo magaalada qaahira وحان الرجين يأينا عن بقادنا نتيجة كسب بحضة وضا حضير لدي نيوناك سناء مانتي أبو غادر محمد سي <applause> بي